kulan howleedkan oo ay soo qaban qaabisay hay'adda u diyaar garowga afooyinka iyo kaydka raashinka qaranka ayaa ujeedkiisu ahaa sida wax loo qaban lahaa dhibaatooyinka ay geysatay duufaanta Sagar, laguna qiimeyn lahaa waxyaabihii laga qabtay iyo waxyaabaha kale ee u baahan in wax laga qabto. Halkaasi oo ay ka soo qayb galeen hay'adda UN-ta iyo hay'ado kale oo caalami ah. Ugu horreyntiina waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha hay'adda Faisal Cali Sheekh iyo wasiirka biyaha. Runtii waxaa farxad noo ah inaanu maanta halkan xafiiskayga xarunteeda inaanu idinku soo dhaweyno oo nagala qayb gashaan in aynu dib u eegis ku sameyno sida aynu la soconno duufaantii roobkii duufaanta watay ee ka dhacay dhulka xeebaha ah, oo aynu riboodo badan sida aynu ognahay aynu ka soo saarnay, khasaare fara badanna runtii geystay sida aynu ognahay, in aynu dib u eegno waxyaabihii inoo qabsoomay, halkee buu gaab ka jiraa oo aan waxba ka qabsoomin, halkeebay wax u soo socdaan, halkeebay wax ka dhiman yihiin. Intaasoo dhan runtii inaynu isla eegno, maadaama aad tihiin dadkii ka shaqaynaya hawsha tan, aynu doonayno inaynu dadkeennii runtii ugu adeegno. Marka runtii aad iyo aad baanu idiin soo dhaweynaynaa. Waxa aanu jecelnahay in ujeeddada u weyni waxa weeye inaynu xoojino coordination-keenna iyo isku xidhnaashaheenna. Haddii aynaan isku xidhin cid kasta oo hawl ka qabanaysa hawshaas ama dhibaatadaasi ama biyaha ka qabanayso ama iskuul ha ka dhisayso ama caafimaad waxa ka qabanayso ama wadooyinka waxa ka qabanayso ama haddii ilaahay beera waxa ka qabanaysa, haddii aynaan isku xidhin oo aynaan dhammaanteen boodi qura ayaynu runtii iyo meel qura ayaynu ka wada shaqaynaynaa, haddii aynaan iska kaashan runtii hawsha culayskaa leh, waxaan filayaa inaynaan meel weyn ka gaari karin, ogaanna karaynin meelaha wax laga qabtay iyo meelaha wax laga qaban. Ahayd qofka in markaa uu wuxuu ku noolaado maalmo la siiyo ama emergency interventionkii hadda waxay u eegtay inuu dhammaaday, laakiin inaynu dadku marxaladii ay ku noolaayeen dib loogu celiyo ayaa muhiim. Hawsha dheer u baahani waa taa, sababtoo ah waxa weeye family kasta iyo nin qof kasta oo xoolo lahaa iyo qof kasta oo beer lahaa iyo qof kasta oo infrastructure lahaa maanta wuxuu taagan yahay gacmo maran. Sidaa daraaddeed qofkii wuxuu u baahan yahay in dib loogu celiyo oo dib uu u helo inuu noloshiisa sii wato, ka dowlad ahaan, ka xukuumad ahaan. Aad iyo aad baanu diyaar ugu nahay, madaxweynuhu nagu hoggaaminayaa in mar kasta inaan mashruucan laga aanu si kalowsa ula shaqayno, maal iyo muruqba maaha oo keliya, hadal keliya maaha, dowladdu contribution-keeday diyaar u tahay. International community-ga waxaanu ka filaynaa waxa weeye in ay si dhab ah uga runtii uga bixiyaan wax la taaban karo. Saaxiib Shafeec, Star TV, Hargeysa.